بسم الله الرحمن الرحيم كلنا ونعكسن كسر دواذا ورك الصبح الراضي هكلمي قط بذا ورك إنه ساك إذا هنا نروح أوجد الرن. الدبانة كتر سنقولها شعب كصومالي أو شجعي إنه شبابي موشين كلي جود بيه قدومي يجواري. الدبانة دي موشين كجود بيه قدومي يجواري أو شجعي إنه صنف شلمين موشين كودل لنا هرجين دون قلها شعب كا. سيرة أريمه الدبادة دولتها الصومالية يكين يا أو كوضع هذلي مرن ككتها جن حدود دقي وذاجن لبذا دلا. قدوميها مملكة جبل كبنادر وقدومياش دجمويين كجبل ككلها الله وحكا قبشرة فلك أمن الدراء كدع دجمويين كأي مملانا. جبهة ONLF أو رجحمك موتسيه جاميها عصب إلى وريج يتلدى دلك إثيوبيا. محابيست الصومالية دي كتير حبس يدا دلك مريكن كولا شجين إلا كل ما أنت عديك كدنا بني آدم نمدا. وارك دبده ساكا ينودي هنا وحاكم دا. جبر أودالا تي دلك باكستان أو دبته كلا كل دبته إكلا كل أنتي كوحدة طالبان درتيد مدة وجا مغني دلك أسي أو دب وقول لابتهي. إيه الدولة كينيا أو مركلا مسافر سياسي عنا. هرمود تلكم ادانو ادغس گرسيناد او عصريا هرمود تلكم ادانو انترنت حواريه سوسريو ادنا قاده هرمود صاحب كانو قاد اسما قلوغن اكسن مركلا دغيستيال واقميس تاريخ دو وحايكو بيغان تهي سغال يلا باتن كمارسا سند كنو والابكن ايو سيديد يتمن قد بدا وراركاس و انتا كفافاسن ساكا وحالة ديارة وريهن حفصة قليف عمر aad iyo aad u mahadsantahay shucayb maxamed ali bismillaahi rahmaan rahiim subaxna xasan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan xil dibano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in uu jabay mooshinkii laga gudbiyay gudoomiye jawari dhanka kalena xil dibanadii mooshinka ka gudbiyay gudoomiye jawari ayaa sheegay in uu san fashilmin mooshinkooda lan horgeyn doono golaha shacabka sida warkan uu ku dhameystiray Cabdi Wahaab Hussein Muhiidin kulan ay xalay saqdi dhexe xarunta gudoonka iyo gudiyada joogtada ku yeesheen xildhibaanada gudiga badbaadada golaha shacabka Soomaaliya waxa goob joog ahaa in ka badan 120 xildhibaan kuwa oo shaaciyay in uu burburay mooshinka 14kii bishan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ay ka gudbiyeen gudoomiyaha golaha shacabka professor maxamed sheekh asmaan jawari waxana xildhibaanadu ay burburitaanka mooshinka u cuskadeen qodobka 9aad farqadiisa 4aad ee xor hoosaadka golaha shacabka Soomaaliya xildhibaanadan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in gudoomiyaha golaha shacabka uu bilaabayo howlihiisa shaqo isaga oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan hoggaaminta iyo habsami socodka howlaha golaha shacabka Soomaaliya ciidamada ammaanka ayay sheegeen in looga baahan yahay in ay adkeeyaan sugitaanka ammaanka iyagoo si hufan u sugaya kana fogaanaya ku milmidda xaaladda siyaasadeed ee waqtigan taagan bilaabo maanta oo bisha tahay 18ka Maarso 2018 mooshinkii kalsooni kala noqoshada ee 14ka Maarso la keenay laga keenay mudane Maxamed Sheekh Usmaan Jawari uu buray si waafaqsan qodobka 9aad faqradiisa 4aad ee xeerosaadka golaha shacabka laba in gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Usmaan Jawari uu sii wato hawl maalmeedkiisa shaqo mutana waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan hoggaaminta iyo habsami socodka hawlaha golaha inay ciidamada amaanka hawlahooda sugidda amniga u gutaan si hufan kana fogaadaan kumilanka xaaladda siyaasadeed ee taagan iyo inay ilaaliyaan xurmada xarunta golaha shacabka iyo xasaanada xildhibaanada in xildhibaanada golaha shacabka ay ka fogaadaan wax kasta oo horseedi kara xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni ama wax yeeli kara habsami socodka hawlaha baarlamaanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo sidoo kale xukuumadiisa ayaa qaadi doona wixii burbur ku yimaada hay'adaha dawladda iyo cawaaqib xumada ka dhalata maadaama ay mooshinka horboodayaan sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa looga baahan yahay in uu arrintan ka hadlo waxana la sheegay inuu mas'uuliyad ku yeelan doono hadii burbur uu yimaado maadaama sareynta sharciga la diiday sida markii uu sheegay xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka mid ah xildhibaanada la magac baxay badbaadada golaha shacabka raisul wasaaraha iyo xukuumadiisa maadaama ay mooshinka ay hormuud ka ahaayeen waxay qaadi doonaan mas'uuliyadda burburka ku yimaada hay'adaha dawladda iyo cawaaqibka iyo cawaaqib xumada ka dhalata madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maadaama uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadiida aasaasiga ah ee dastuurka si waafaqsan qodobka 87 faqradiisa 1aad xarafka ba iyo xarafka A ee dastuurka federaalka oo ilaa iyo hadda uusan ka gudan kana hadlin
gudaniina waajibaadkiisa dastuuriga marxaladaha dalku u marayo wixii qalalaaso iyo burbur ku yimaada hay'adaha dawladda uu mas'uuliyadeeda u yeelan doono maadaama la diiday sarreynta sharciga waxaan shacabka Soomaaliyeed uga mahadnaqaynaa sabirka iyo dulqaadka ay muujiyeen waxaan kaloo ugu baaqaynaa maadaama uu golaha shacabku matalo shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan sarreynta sharciga sidoo kale xildhibaan qadiija maxamed diiray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah xildhibaanada Moshinka ka gudbiyay professor maxamed siyaasmaan jawari oo iyaduna durba warbaahinta la hadashay waxay sheegtay in arintaasi ay tahay mid lagu maran hibaabinayo shacabka Soomaaliyeed isla markaana Moshinka uu yahay midkii hore loo gudbiyay oo weli uusan burburin waxaan arkay warqadaha hadda wareegaya waxaan u arkaa horey socodib u soc maxaa la kororsada jawareerkay kamid tahay in marin habaabinta shuruucda dalka u taala lagu sameeynaa taas aan keentay waa macni aan Moshinka uga keenay gudoomiyaha Moshinka ka yaalo jawari taasa u sabab ah marin habaabinta sharciga lagu sameeynaa qofna ma afduubi karto sharciga isaga dad qof walba ka sareeyay waxa igu yaabka badan soo baxay expire date ayuu leeyahay xeerarka dalka u yaala iyo shuruucda dalka u taala hadii expire date laga dhigay yaa xil dhibaanada siiyay 4 sano expire date hadii ba ilbiriqsi lagu qori karo oo waxa qoran lagu tirtiri karo see ku noqonaysaa mudana golaha shacabka guddigii xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xil saareen dhexdhexaadinta khilaafka ka dhex taagan xubnaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa horay u shaaciyay in Moshinka laga gudbiyay gudoomiye maxamed siyaasmaan jawaari uu burburayo marka la gaaro 28-ka bishan maadaama waqtigii loogu talagalay uu dhammaaday waxaana xusid mudan in xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka ay noqotay mid sii xumaanaysa xildhibaanadana hadalladoodu ay noqdeen kuwa jawaab isku noqday wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay muranka ka taagan xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya sida faahfaahinta uu ku eegay Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa kulan qaatay muddo saacado ah ku yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya kaasoo ay uga hadleen arrinka ku aadan xuduudda labada dal kulanka oo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad la qaatay dhigiisa dalka Kenya Monica Juma ayaa waxaa ku wehliyay siyaasiyaha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi iyo sidoo kale duulmaansiyiin ka tirsan labada dal oo kulanka goobjoog ka ahaa markii uu kulanka soo hadlaaday diblomaasiyiinta ka qayb gashay qaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay shaaciyeen in wasiirada ay isla garteen in la fuliyo go'aanka madaxweynayaasha labada dal ee ku aadanaa in xaaladda beled xaawala dejiyo isla markaana la hakiyo derbiga halkaasi ay Kenya ka dhisaysay waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in guddi farsamo oo ka kooban maamulada gobolka Gedo iyo Mandheera ay mar kale magaalada Mandheera ku kulmaan si ay go'aanno wadajir uga soo saaraan wasiirada ayaa la tilmaamayaa in ay isla meel dhigeen in shirka xiga ee guddiga wadajirka ee labada dal lagu qabto degmada Mandheera isla markaana ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid ah wasiirada labada dal madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya waa Maxamed Cabdullaahi Farmajo iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa horay ugu hadlay qadka taleefanka isla markaana isla gartay in hakad la geliyo derbiga laga dhisay beled xaawo iyadoona la tilmaamayo in dhowaan ay kulan ku yeelan ama ka kulmi doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee beled xaawo ku aadan gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka kala hadlay wax ka qabashada falalka amni darrada ee ka dhaca degmooyinka ay maamulaan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho kulankan degdega ah oo la qaad ku xigeenadiisa ay waliba gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga hadlayo sugidda amniga magaalada tan Muqdisho kulankan ayaa yimidka gadaal markii magaalada Muqdisho maalmaha dambe ay ku soo bateen gawaarida qaraxyada lagu soo raro oo waxyeelo geysata iyo dilalka qorsheysan kaasoo ugu dambeeyay habeen ka hor degmada Shibis dil loogu geystay xildhibaanada Ruqiyaha Abshir Allah u naxariistay oo ka tirsaneed baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya
gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka banaadir basmo caamir axmed oo laada shawar baahinta ayaa sheegtay in maamulka gobolka banaadir uu diyaariyey ciidamo sugaya ammaanka degmooyinka gobolka banaadir kaasi oo haatan lagu wareejiyey maamulada degmooyinka waxayna intaasi ku dartay hadalkeeda in muqdisho dhabaanahan ay doonayaan inay salka ay u dhigaan amnigeeda si xasilooniyada ay ku jirtana loogu noolaado arrintaasi ayaa loogu hadlay sida xoogga loo saari lahaa amniga gobolka banaadir meel fiican ay noo maraysaa insha allah waxaan rajaynaynaa maalmaha ama bilaha soo socda inaan ku guuleysan doono hadduu ilaahay yiraahdo fiicanayna maraysaa degmooyinka hadda waxaa ka socdo barnaamij loogu hadlayo amniga heer laan daris iyo maxaa la dhahayay falar iyo amni gudiyaa la isku xiray degmooyinka waana hirgalay waana loogu shaqaynoyaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer yariiso ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku dadaalayo sugidda amniga caasimada ee muqdisho si loo badbaadiyo buu yiri oo shacabka ku nool magaaladan hayeeshe waxaa xusid mudan falalkii amni daro ee dhawaanahan muqdisho ka dhacay ay sheegteen al-shabaaba mahadsanid axmed maxaabiista soomaaliyeed ee ku jira xabsiyada dalka maraykanka ayaa la sheegay inay la kulmaan tacadiyo karana bini-aadanimada maxamed cabdisalaan cumar warkan isaga ayaa dhammaystiraya maxaabiis soomaali ah oo ku xiran xabsiyada ku yaalla qaar ka mid ah gobollada dalka maraykanka ayaa la sheegay inay la kulmaan tacadiyo kala duwan oo ka dhan ah bini-aadanimada jonathan ryan waa qareen dhanka socdaalka ah wuxuu gacanta ku hayaa kaysas 80 qof oo waa 80 qof oo afrikaan ah oo u badan oo 60 ka mid ahna ay yihiin soomaali kuwaas oo ku xiran xabsiya ku yaalla gobolka texas ee dalka maraykanka qareen ryan wuxuu sheegay in xarumaha lagu hayo dadka dhowaanahan laga soo qabqabtay gudaha dalka maraykanka iyo qaar ka mid ah kuwii diyaarad qaaday ee laga soo celiyey dalka senegal ay hadda ku nool yihiin tacadiyo loo geysto xabsiyada dhexdooda qareenka ayaa sheegay in dadkaas loo geysto xadgudubyo xagga xuquuqda aadanaha ah oo ay ku jiraan garaacis aflagaado sharafdil iyo weliba falal maskax ahaan wax loogu dhimayo maxaabiista soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada ku yaalla gobolka texas ee dalka maraykanka ayaa isugu jiro qaar dalkaas galay sannadihii 90-meeyadii iyo kuwa sannadihii dambe galay dalka maraykanka waxaa loo haystaa eedeymo kala duwan oo la xiriira qaabka ay u galeen gudaha waddanka maraykanka dhallinyaro fara badan oo soomaali ah ayaa ku jira xabsiyada waddamada caalamka kuwaas oo la kulma tacadiyo kala duwan oo ka dhan ah bini-aadanimada dowladda soomaaliya ayaa dhowaan dalka ku soo celisay maxaabiis soomaaliyeed oo ku xirnaa waddamada hindiya etoobiya iyo waddamo kale iyadoona weli ay jiraan dhallinyaro kale oo soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xabsiya ku yaalla waddamada caalamka jabhadda o n f ayaa rajo xumo ka muujisay hogaamiyaha cusub ee la wareegay talada dalka ethoobiya shucayb maxamed cali ayaa warkan faahfaahinaya cabduqaadir xasan hilmooge afhayeenka jabhadda hubeysan ee o n f ee la dagaalanta dowladda etoobiya oo u warramay idaacaddan kulmiye ee magaalada muqdisho ayaa ka hadlay aragtida o n f ee ka qabto taliska cusub ee la filaya inay la wareegaan talada dalka etoobiya afhayeenka ayaa si gaara uga hadlay aragtida o n f ee ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee la filaya in dalkaasi loo doorto ee hadda ku guulaystay xilka guddoomiyaha e b r d f ee sannadihii lasoo dhaafay ka talinayay dalka etoobiya cabduqaadir xasan hilmooge afhayeenka jabhadda hubeysan ee o n f ayaa sheegay in taariikhda ninka hadda la filayo in noqdo ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya aysan ahayn mid wanaagsan islamarkaana ay si gaara aysan ugu wanaagsanayn qowmiyadaha soomaalida iyo oromada oo iyagu sannadihii u dambeeyey si adag uga hor imaanayay talisyadii kala dambeeyey ee dalka etoobiya soo maamulay horta ninkan waa oromo qoys muslim iyo gaalaba isugu jiri buyuu ka dhashay weli muslimnimadiisa aad uma cadda isaga taariikh aad buu leeyahay wardoonka etoobiya u ahaa ninkii jabhadaha aad ula diriray buu ahaa dagaalkii eritriya wardoonka ciidamadu ahaa dagaalkii jabhadaha idaacadaha iyo telefoonada kooxda dhagaysatu ahaa taariikhdiisu ma fiicna ninkani waa qodob qodobka labaad eriga haddii dhardhaarada lakala bedelo oo dadkii karinayiyo waxa la karinaya uusan bedelmin waxba isbedeli maayaan dhardhaarada la bedelo dhadhanka ma bedelayso marka e b r d f koox la yidhaahdo waa afar qolo ka kooban oo 72 sano haysata etoobiya yaa meesha keensatay marka
intii ma las meesha ka tagen waxba iskama bedelin intuu joogayna wax iskama bedelin kan hadda kooxdii hayla maryamkii hore keentay ma keentay soomaalida ma wanaagsana oromada ma wanaagsanayn dhufti ethiopia ma wanaagsanayn wardoonka taliska tblf buu ahaa taliska ebrdf wardoonkoodu ahaa wuxuu ahaa dadka la dirira xarakooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xaqdoonka ah ee xurriyadoonka ah ee dimuqraadiyadoonka ee cadaaladoonka dadka soomaalida uma fiicnayn mar la weydiiyey afhayeenka onlf dhibaatada dalka soomaaliya ka soo wajihi karta taliskan cusub ee la filayo talada dalkaasi inuu la wareego ayaa sheegay in dowladda ethiopia hadda dhexdeeda ay isku mashquulsan tahay islamarkaana ay yaraan doonto faragelin badan oo ay ku samayso dalka soomaaliya waxa uu soo tilmaamay inay suurtagal tahay godobo ay dadka xaqudirirka ah ee dalka ethiopia ay ka galeen maamulada ka jira dalka soomaaliya in ay dhibaato ka soo wajahdo dadka soomaaliyeed sida uu hadalka u dhigay hal arrin baa jirto maamulada soomaalida ee dib u socodka dadka ethiopia ee kasoo carartay iska yey lugtu qaban jireen qoomiyaddii ay maamul ba ka dhiibayeen hargeysa iyo boosaasi iyo laga ceyrinayay soomaaliya iyuu kasoo jeedaa ninkan in badan oo dadka soomaalida uga digno ku nil taliska yareed ee hadda u gelaysaan shucuubta uu madax kaga fadhiya ka fara badan yaa dardari doonta eed siyaasi ah ee taariikhi ah kasbanina dadka soomaalidana ha usoo jeedin eeda ayna mudnayn marka soomaaliya hadda ethiopia uma heli karto waqti ay ku farageliso aada ba faragelinteeda u daciifaysaa iyadaana isku mashquulsan hardan baana ka dhici doona dadka soomaalidana fursad halkaa way ka helayaan jamhuuriyadda soomaaliya way ka nasan doontaa kadeedkii ay ethiopia ku haysay dadyo ogu ethiopia ee madaxa lagaga fadhiyay soomaalidu ka mid tahayna way madaxay la soo kacayaan isbeddel weyn ayaa bilihii lasoo dhaafay ka dhacay dalka ethiopia waxaa ugu horreysay in dibadbaxyo aan hore loo arag islamarkaana dhiig badan ku daatay guryo badan iyo hanti badanna ay ku bas beeleen ay ka bilowdeen qaybo badan oo ka mid a dalkaasi ayna ka mid yihiin gobollada ku dhow caasimadda waxaa xigay in ra-iisul wasaarihii dalkaasi xayle maryam deselem oo si lama filaan ah sheegay inuu isaga casilay xilkii ra-iisul wasaarenimo ee dalkaasi waxaa sidoo kale ku xigtay in markii u horreysay taariikhda guddoomiyaha xisbiga e b r d f ee talada dalkaasi hayay labaatankii sano ee lasoo dhaafay uu ku guulaysto qof muslima islamarkaana kasoo jeeda qowmiyadda oromada waa isbeddel kale oo aan hore looga baran talisyadii kala dambeeyey ee ethiopia soo maamulay taasi ayayna dadka siyaasadda falanqeeyaahu ku tilmaamayaan inay tahay isbeddel aan la saadaalin karin oo ay galeen dadka iyo dowladda ethiopia shucayb waa mahadsan tahay dhegeystayaal waxa aad dhegeysanaysaan warka subaxa ee idaacadda kulmiye qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda balse markan duulimaad raaxa leh degdegsiimaya ammaano eer jabuuti u doono gabar u dhalatay dalka baakistaan ayaa dhibaato kala kulantay kooxda daalibaan darteed muddo uga maqneyd dalkaasi dib ayay noogu soo laabatay gabadha abaalmarinta nabadda ee noobalka ku guuleysatay malaaga yusufai ayaa ku laabatay dalka baakistaan markii ugu horreysay tan iyo markii ay toogteen maleeshiyada daalibaan yusufai oo hadda labaatan jir ah aadna ugu doodo xuquuqda aadanaha ayuu qof hubaysan madaxa ka toogtay iyadoo u ololeynaysa waxbarashada gabdhaha sanadkii 2012 dhaawac ayaana kasoo gaaray waxaana lagu wadaa inay kulan la qaadato ra-iisul wasaaraha dalkaasi shaahid khan cabaazi safarkeeda ayaana lasii shaaciyeen sida ay saraakiishu u sheegeen wakaaladda wararka a f b telefishinka baakistaan laga leeyahay ayaa baahiyey muuqaalka gabadhan iyo waalidkeed oo kasoo degaya garoonka diyaaradaha caalamiga ee banaasir ee aadna ammaankiisa loo adkeeyey ugu dambeyntiina dowladda kenya ayaa mar kale musaafirisay siyaasi caana miguna mugani oo ka tirsan mucaaradka kenya ayaa mar kale dalka laga musaafuriyey iyada oo muran ka taagan yahay dhalashadiisa musaafurintaasi ayaana timid iyada oo layska dhagatiray amaro ay soo saartay maxkamadda sare ee dalkaasi galinkii hore ee arbacadii maxkamadda ayaa mas-uuliyiin sare oo kenyan ah u qabsatay inay diideen amar maxkamadeed oo ahaa in lasii daayo muguna qareenka miguna ayaa xaqiijiyey in uu dalka ka baxay isaga oo raacay diyaaradda imaaraatis oo nairobi ka duushay halkaasna uu ku xirnaa tan iyo isniintii guud ahaan warka subaxa ee idaacadda kulmiye ayaad dhegeystayaal dhegeysanayseen waan naga intaa dhegeystayaasheenna ku sugan dalka mareykanka waxa ay naga dhegeysanayaan clay f m dhegeystayaasheenna ku sugan magaalada beledweyne gobolka hiiraanna waxay naga dhegeysanayaan radio wadani dhegeystayaasheenna ku sugan cadaado waxay naga dhegeysanayaan radio cadaado dhegeystayaasheenna ku sugan gaalkacyana waxay naga dhegeysanayaan radio hayaan dhegeystayaasheenna waxay naga dhegeysan karaan barta aalada tabinta tooska ee life streamka cidda warku iyagu sheegayna waxay dib kaga heli karaan kulmiya news dhadneed soo wanaagsan nabadgelyo